Second, I had it. Yeah, second, I had it. Waxaan haysanayaa fartan jir. Meedkan ugaar sidaa. Seen runidada ugala sab. Wiil yar. Waan inta salaam noqon karayn baan dhahay. Caaskaygii baa dhibe shaqarka u saaray. Warka xumay waxa weeyaan in qalitaan ku lacag yahay. Haddana tiyo saas tahay saaxiib. Habeenna hurda la anigu ma leh. Uuf sawi. Taaga badan qaataa. Inaan wada jiro. dibaato walba in kaga agbaxayna sambay mayaan dhufay niwaali dhufay xarebasa jorjor hooyadaa la sii joog gofaya boobuum darka sanayaw waxay muka yahay agteen way dangalen daw dangale jalbuke dootul miim gawla boolen daana tee war leena mana duma ayda sambirim de lay Say I'm